su'aashan kale oranaysa qof ii shaqeynaya oo gaal ah raashin ma u karin karaa su'aasha waxaa la mid ah tan ka dambaysa ooridu ay leedahay odaygaygiiba wuxuu ugu qasbayaa in waan inaan ramadaan wuxu kariyo anoo sooman labadaasaa iswaafaqaya jawaabtu waxa weeye qof aan xaq u lahayn bisha ramadaan inuu afuro oo aan cudurdaar lahayn ee xadgudbaya xurmadii ramadaanna jabinaya gaal iyo islaam mid kasta ha ahaado zawj iyo mid amarkiisu waajib kugu yahay noocu doonaya ha ahaadee xumaanta uu ku jiro laga saacidi maayo ilaan isagii wuxuu cunayaa wax loo diiday xurmadii ramadaan buu jabiyey waa ku xadgudbayaa isagii baa dembaabay qof dembaabay adiguna garab ha u noqon ha saacidi waxaa u daliilay ilaahay baa wuxuu wa tacaawanuu calaa albirri waltaqwa walaa tacaawanuu calaa alithmi waalcudwaan waa dembi dembi ha isu kaashanina walaa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq haddii ilaahay la caasiyayana cid kale lama adeecayo markaas sawjku taa uu ku khaldan yahay kuma adeecaysid ninkan kaleen muslimka ahayna isagu wuxuu walaaqanaya ha walaaqdo laakiin adigu waan iyo waxaa tidhaahdaa war islaam oo ramadaanna soom hadduu kaa diidana ha ku saacidin xumaantaa macmil ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega idaahba adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shugo haddaba macmil booqo xarumaha somtel ama dahabshiil si aad u hesho simikaarka somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam hagarle ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121